boqolaal dhalinyaro ah ayaa maanta isugu soo baxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kuwa oo dalbanaya in la sii daayo wariye Cabdimaalik Muuse Cabdoon oo habeenkii xalay xabsiga u taxabeen ciidamada booliska ee Soomaaliland. Dadka balanbaxa ka qayb galay oo isugu jira rag iyo dumar ayaa ka yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Burco, waxaanay wateen boorar lagu qoray halku dhigyo lagu soo bandhigayo dalabkooda ku aadan soo daynta Mr. Cabdoon. Wariye Cabdimaalik Muuse Cabdoon oo ay qabteen ciidamada booliska Soomaaliland habeenkii xalay fiidkii hore ayaa saaka loo gudbiyey xabsi ku yaala magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Soomaaliland, waxaana la filayaa in maxkamad la soo taagi doono maalmaha soo aadan. Wari kama hadlin mas-uuliyiinta maamulka Soomaaliland dibadbaxa maanta ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kuwaasi oo wata fowdo, waxaana wadooyinka qaarkood lagu gubay taayaro. Maaha markii ugu horreysay ee wariye isla markaana samafalay Cabdimaalik Muuse Cabdoon ee ciidamada Soomaaliland ee qaybaha kala gedisan ee maamulkaasi magaalooyinkiisa iyagu ku sugan ay qabtaan oo ay xabsiga dhigaan. Wariye Cabdimaalik Muuse Cabdoon oo inta badan isagu arrimaha dhanka siyaasadda ku qora bar bulsho u leeyahay, taasoo ay dad aad u fara badan ay ku xiran yihiin maamulka jamhuuriyadda la magac baxay Soomaaliland, ayaa iyagu wariyahan iyo samafalahna Cabdimaalik Cabdoon dhowr jeer markaasi iyagu xabsiga u taxabay, waxaana jirta baaqyo kala gedisan oo dhowr jeer loo diray Soomaaliland ee ku aadan in suxufigani xaq dhowraan isla markaana madax banaanida dhanka saxaafadda ay markaa iyagu il gaara u yeeshaan. Cabdimaalik Muuse Cabdoon ayaa ah shaqsi isagu gees walba oo dalka Soomaaliya isagu markaa taga isla markaana baahiya warar markaa ku aadan, isagoo dhanka kalena ku caanbaxay in uu samafal ama gargaar isagu dadka ama bulshada Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda u weydiiyo dadka dhibaataysan hadday noqon lahaayeen fanaaniin ama dadka kale ee aan waxba haysan ee cudurada iyo jirooyinka kala gedisan ay la soo gudboonaadaan, taasoo uu caan ku noqday isla markaana uu magac iyo sidoo kale xushmadba uu kaga mutay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa dalka dibaddiisa ku dhaqan oo iyagu ku soo hagaajiya. Haddii Cabdimaalik uu isagu doorbido in qof shaqsi xanuunsan ama dhibaato haysata uu doorbido in uu kaalmo u weydiiyo bulshada Soomaaliyeed, taasoo aad loogu aaminay in uu si dhab markaa u gaarsiiyo Soomaaliland, ayaa la filayaa in wariyahani ay maxkamad soo taagto ama ay xuriyadiisii dib ugu soo celiso maadaama iminka loo dhaadhiciyey xabsiga gudaha magaalada Hargeysa aan ahayn markii ugu horreysay oo sidoo kale halkaasi loogu xiro.